salam llahi calaykum fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada muuqaalkan meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay fiidnimo wanaagsan habeenku haydeen wacnaado kusoo dhawaada muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagtaa sheekooyinkii ugu waaweyna ayaan soo qaadan doonaa umuro badan oo ku saabsan caalamkana diirada ayaan saari doonaa haddii aad ku cusub tahay fadlan subskribe noo saarsiishaad garay saxiibadiina la wadaaga dhammaantiinma lig nagu dhiirageliya aadadugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteenna dunida ciyaaraha tyub sidoo kale kusoo dhawaada muuqaalkan hadii aanu ku bilowno barnamij bogar habakada wararka ciyaar cox com h agb acman phon yo shikaa alesom i b t v waxaa adiga kubadda cagta manchester united waxay dooneysaa laba xidigoo katirsan akadamiyadeed inay usoo dalaciso kooxda koowaad dabcan tanaagaya go-aan ku gaaray balayih laba xidigo daayarha waxaana lagu kala magacaaba coby mino iyo waliba ris penant raggan waa daayaro akademiyada ku jira ninkii aha wuxuu u arkaya in cajiib ay yihiin islamarkaana aan sinaba looga tegi karino odagii ahaa cafwan tanhag wuxuu leeyahay labadaas sinaba aniga ugama maarmo markaasi waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyay wadankaasi portugiska ka imanayay ninkii jose marin ahaa go-aanbuu isago ku gaarayaa in markaa leeyahay isagu carabadasho islamarkaana uu digarogan doono minteraaniga ilaa iyo portuqiska warar sidaas baa soo baxaya ilaa hadda wax rasmi isaoo ku dhawaaqay ma jiraan xeriirku badda cagta wadankaasi portuqiska lafsadooda go-aan rasmi iyagu may gaarin laakiin warbaahinta dalkaasi portuqiska ayaa ku waramaysa iyagu go-aankooda inuu yahay xiriirka ninka lagu magacaabo morinio ninkaas bay doonaya safkooda inay keenaan oo ay rabaan in markaas iyagu uu macalin u noqdo yuuraha su-aada laba kun afar ya labaatanka oo sinaba aan looga maarmayn marka laego macalimu mo shabakada merore wadankaasi waxay tilmaamaysaa ingiriiska ninkan ilaa hadda wax jawaab celin ama uusan siinin xeriir ku baddacagta wadanka burtuqiiska laakiin miiska ayay sheekadiisu saaran tahay aada baa loo hadalhayaa waxaana la doonayaa safkan markaasi ninkan in purtuqiiska la geeyo sheekooyinkii ugu dambeeyey ayaanu ku jirnaayo waxaa leeyahay wiilkii gagbo ahaa daban suuq aad baa loga hadalaya wuuu ka mid ahaaxidigihii mujisada ah ambly balka lagu tilmaamay islamarkaan aan sahlanayn gagbo waaa leeyahay ninkaa يسوع نادي كوبا دعك تاي ملا كيري المدريد أي كم من نادي ده أو ربعرو ربع بعدين كوشة جو حنا كو نادي كان و نادي ناديك أدو دنانية هي هالصوب بحد دونية مركز سوقا أت كل لقاح هذا الحين دونا بيجو مركز تجنيان قرها وقت يجا مونديال ك... يجو حدقة هالك إفتيه شو مع كنوضة رسمي ويل كان سوق ميت كم من كوجوم هم سنة أولك قرك ود بل كان كواد مركز لو حتى دبي دي يفانداي ديون وكفعنا سوبكو عدن سامين تا وكلها golasha xulkaas ugu dhaliyay real madrid ayaa dooneysa manchester united ina kula dagaalanto manchester waxay u aragtaa laacibsinaba an loga tanasuli karin safkooda inay geeyaan beena iyagu doonayaan haddii aanu ka hadalno sheekada ku saabsan johnni eventino aad baa loo hadalhayaa jonni eventino waa taqaanaan nin sahlan maaha johnni eventino sheekooyin badan baa soo baxay oo ku aadan saddexdii sana a mar in la qaban doono koobka dunida وها صوب على دليل بدن لو تشيني يا ودن كاسي قدر وحنا لقوا ايه ديني يي قاب كا اي وحو ودن يي سيدا اي ترتن كا مركاسي او قابان قابيا يي وحيا بدن يي كم ممنوعين او يي كتل مامين ان دين تي اسلام كا يسورا قال كا ان لقوا دغما مجر ومدى قدر لقوا سميو وها مدى كواد نيكا لقوا مجعابو جاني افنتين ويسو كا هاي كوب كا نادي دنيدا وحوشي كوب كا نادي ان لباسي دونا لباكون شني لباتن كا

koobka dunida ee wadanka maraykanka waxauu isagu tilmaamaya inusa sahlanaan dooneysa markaan wuxuu yihi saameyn toos bay kubaddacagtu ku yeelan doontaa buuyihi garoomada sukar iyo waliba ciyaaraha kale halkaa ka dhacay garoomo aweyn bay leyhiin afartan iiyo sideed xul baa ka qeybglaysa wuu tilmaamayaa taasoo keentay markaasi wadamada markaasi iyagu ka qeybgelaya responsaradooda ama markaas shirkadaha maalgelinaya iyaguna dakli farabadan bay ka heli doonaan buu yihi wuuu sidoo kale tilmaamayaa in dhaqaale markaa konton boqolkiiba ay sare ukici doonaan dhaqaalihii markaasi iyadoo sidoo kale la tilmaamayo in marka saddex grouiya saddex xulba group la gelin doono markaa saddexdii sanaba marbaa la tilmaamaya in laga dhigi doono koobka dunida lafsadiisu laakiin eventino wuxu leyay laba kun lix iyo labaatan ka wuxuu noqon doonaa mid aan sahalneyn yani laba kun shan iyo labaatan sideed iya labaatan koob iyo soddon yani dsaddex sanobaa iyaduna la qorsheynaya waan arki doonaa

leonel andres mercy haddaba masiibo ayaa ku dhaceysa xulka qaranka wadankaasi faransiiska haddii xaleytoole aan idiin sheegay in laba xidig ay markaasi ka maqayn ila sadex xidig virus u kaga dhacay caawana waxaan idiin wadaa laba xidig oo kale in masiibo ay kala ku dhacdayoo isaguna virus kusoo ritay labadaas xidig kama hadli doono xidigo caadiya maaha xidiga kayda waa laba xidig oo saameyn toosa kulahaa kursiga kaydkan ay adagtahay in la dhigo markaasi waa line-up marka la ego xidigaha <shidden> lagu kala magacaabo varan wiilka manchester united iyo waliba canute labadubawa difaacyo xaqiiqi oo kulankii markaa ciyaar kulanki ugu dambeeyey iyagu finalk ay tageen labaduba waxaa soo ritay viruskii markaa la sheegayey ee viruskii geelka ayaa la tilmaamayiruska markaala tilmaamayy ama amel irsmark rs a marka cidda xaalku kuma qurux badno xogihii ugu dambeeyey sidaas bay leyiri waliba argentine waaaleyahay way dagaalami doonaan marka la ego e koobka dunida isaga hortegi doonaa mishan gool bay leeyihiin ninkii mesy aha waliba ninkii keliya mbebe ahaa laba caawin buu sameeyey ninkii mbebe kana saddex buu sameeyey mesy lix kulan buu ciyaaray kana lix kulan buu ciyaaray boqol afartan iyo siddeed jeer buu kubadda taabtay masyna boqol laba boqol afartan iyo sagaal buu taabtay sidoo kale waa baska baan ka hadlanaa afar boqol iyo soddon iyo la buu taabtay messy kana saddex boqo toban iyosagaal buutaabtay maraa gambisyada lixiyo toban buu isaguna markaa gambiye mesy kana koob iyo labaatan buu isagu gambiyey todobayo toban shuud buu tuuray kilian kana wuxuu tuuray afar iyo labaatan shuud markaasi dabcan siday u dagaalami doonaan iyaduna waxbadan baa laga hadli doonaa oo afarij ahaan shaxdoodu sidee bay noqon doontaa waa barnaamij dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaya oo aan markaasi ku sharaxi doona aan kasoo sameyn doonaa lakiin sheekada cajiibka waxay tahay hadalkii isagu jeediyay dda dsn wuxuu habaaray ama uu inkaaray ninkii mesya waxaan maqli jiray hebel inkar waa lagu kari waayey dad maqli jirtay hebel inkar waa lagu kari waayey waa sheekadan oo kale oo reer farane waxay leeyihiin waxaan rajeyneynaa mesy inuu xanuunsado markaas inuusaba markaa garoonaba ima daba dddmb hadlay lhonaegoa uniaa ku dagaae labada xul wuxuu yii mwku jira xaalad wanaagsanbuleyay afar san kadib aad bay kala duwasid hore ahaaye maan marka laego aadbtimaama w waay adag tahay in markaas hala joojiyo laakiin hadii u anuunsana sida lasheegayo wa fiican bu yii laakiin haddii uusa anunsanen mesy lama joojin kara mesy in la joojiyo mala sugaayo buleeyahay laakin mar leanaga anunsado ule kan waana wareeriye hadaba intabaanga gudbanaa sheekooyinkii kalebaan aadi doonaayo weliba xitaa minshan golbe kan le wiilashii afar golbe mbaabey kan kan afar afar waaa iska leh ninkii ahaa alar wlibajer bost gibahaanb wuu iska casiray caalamka kubada cagta ninkan waa soo shaqeeyey sanado qurux badan bu isagu qaatay marka laego dnadii kubada cagta barcelona buuse u ka tirsanaa xulka qaranka wadanka spain jilkii dahabiga ee laba kun iyo tobankii u keenay koobka dunida buu ku jiray haddaba waxaa leeyahay xulka qaranka waddanka spain uu iska casiray mana doonaya dib kale in loogu arko markaasi haddaba shakooyinkii ugu dambeeyay markaan ka hadlayno ashraf xakiimi waxaa leeyahay ma ogtahay boorar waaweyn ou kamid yahay boorkan in lagu dhejiyay magaalada barcelona boorkan wuxuu ka turjumayaa qiimaha hoyada أمهات المهاجرات بالوقوع للدربية قبل كاتالونيا هو يوين كسوه جرودي سدي ويلش وصو معناه ويسوه جرودين لكن هذا ما صارن أمد ودوين كدور سنة ساعة ما مركب أمد ودوين قبل كويس يقبل كوه صارن أمد ترتمي كان يسوه دن كودن الشرف مركب أو والله أمان يا مركب كتالونيا كسوه جرودي قبل كاتالونيا هذا بقى وعليه هاي وعليه

b k waatqaana aj isaguaada loo garanay isagu aha sanadii ugu danbeyay mana saaaeyn ar bay markaas sgursadeen wrdhatdhowr carr awaa kala tageen alaaradabu isagumara aa meel kast isaguwatayo katradiisibu meelalawareegaya kadib markii lakala booday oadiga kubada cagta manchester city hadii aanu ka hadalno waaaleeyahay wiilkii ahaa jesco gaadiol ayay doonayaan iyagu ina kugaraaca koxda kubada cagtchelsea manchester united jelse waxaa ogtiin iyagunaa sahlana sheekadoodu je waa mid kamida kuwa ugu adag ee dagaalamaya markay timaado suuqa karaibsiga iyo sheekadoodu marka leego ad sahlana maaha jelea waxaaleeyahay waxay dooneysaa inay qaadato wiilka boqol iyo toban milan baala tilmaama in lagu heli karayo nadig ugu dhawaadaman city ayaa ah maadaama boqol iyo tobanka mil diyaarisay oo ay qorsheynayso darab inay ka gudbiyaan wiilka lagu magacaabo gaadil xoguhu waay leeyihiin gavadiol waa lasoo qaadan karaya isla markaan adiga kubada cagta manchestr city wiilkan safkeedaba geyn kareysa xogihii ugu danbe waxay tilmaamayaan josco gavadiol inuu noqon karayo wiil sky blues ama xitaa garoonka itixaad stadium la geynayo marka la ego garoonka itixaad stadium waa mid kamido garoomada ugu adago sanadihii ugu dabewaa laga duceystgaroomo lagu duceyst hadii ay jiri jireen maanta waa laga duceystaa hadaba wur waxaan kuu sheegayaa waxaadan rumaysan kara christian ronaldo saddexdii sanee lasoo dhaafay wuxuu kulug lahaa ugu yaraan lix macalin in shaqada laga ceyriyo a lix macalin buu ka ceyriyay shaqada ronald ha oo isku dhacayen waa la fiijinaya kan bay isqabanayan w waa la burinayaa haddaba laba kun iyo toddobii sidao iyo tobankii wuxuu tagay yuventus waxa xilkii laga qaaday ninkii ahaa alegri

ugu yarahaan lix macalin ayaa la fiijinay siu sababtoosa uhabaaley xogihi ugu danbeyna waa kaa hadaba dider drogba wuxuu saadaalinayaa xulka guuleysan karaya mondiaalka dunida ee suurtagal ay markaa tahay in saro uu qaado dider waa mid ka mid a ragga aan saalneyn cajiibka aadka loo qadariyo markaay timaado sheekada saadaalinta waliba itaa maadaama kabiir laacib uu ku yahay wuxuley faransiisku khibrad bay leeyihiin labakus tokbay kusoo guuleysteen inkastoo xidigo cusub iyaguna ay jiraan buu leeyahay oo isla faransiiska ah waa wax adag buu yidhi markaas inay ku guuleystaan argentin inkastoo mes mustabo wanaagsanisagoo ku jira geesta kale waaale waxaa waxa geeriyooday tobabarihii hore ee koxda kubadda cagta ee milan ninka serbiaankamin halovich ninkaas oo sgoo konton io saddex jir isagoo ah wakti dheer ayuula xanuunsanayay kansarka dhiigga ugu dambeyna waa uu geeriyooday ifkana oouu uh, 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 ka tagay markaasi bayaanay soo saareen qoysku waxaa lagu yihi markaa qoyskiisu arina iyo waliba caruurtiisu waxay si cad usheegayaan inuu ifkii ka baxay ninka markaasi maainki horela waaaleyahay elnsk wadankaasi ukraine ayaa wuu madaxweynahoodu wuxuu dalbaday in loo ogolaado ciyaarta finalka in muqaal uu kasoo galo ukrain ciyaarta ka qeybgalo waa diidey qader waay tiri ma putin agg wa soo jeedinale meeshi halka innjeediyo inu soo jeediy ma rabti ti m wa diideen mr muqaal hadaa ima karti mobilen meesha anaga ma dooneyna muqaal muuqaale iyo bs b waaa loo jeodi kuma jirnoba ninkii a christian ronaldo wuxuu ujehesanaya baa leeyahay wadankaasi imaaraadka carabta xoogihii ugu danbe waxay tilmaamayaan in laba cisho isagu la tababartay kooxdiisi hore real madrid hadda imaaraadkii buu ujehysanayaa wiilkan wuxuu doonayaa markaasi in uxafito awoodiisa jiraaneed waliba boqol kiiba boqol uu noqdo imaaraadka ay ku tababaranaya garoon baa loo xiraya shaqadiisi maaha ninkaa waaa shaqaalahabaa ka shaqeynaya odagu tartiibkii wuuu doonaya in kusoo joi qaato jo qurux badan markaasi kadibna uu ku noqdo markaa halka uu ka yimid ama itaaaagtaageeryaasha wadanka arntinwaaaleeyah tikidha la-aanbay iyago adar isku daadinayaan sida marka warbahinta reer galbeedka lagu tilmaama waay leyihi xer kubada cagta wadanka ingiriiska xitaa wwaa dhiirigeliy ayii in halkaa la aado ifaitaa wa kutuumayaa warbaahinta ingrska in garoomh markaaboosas dheeraada